wasiir soodhow xalay deegaanka ka tirsan galmudug waxa ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda kuwa deegaanka isku dhinacay al shabaab maxaa xog laga hayaa oo bulshada la wadaagi kartaa dagaal wuxuu ahaa u dhaxeeyay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iskaashanaya iyo dhanka kale al shabaab oo runtii hore isku lahaa soona wadaarig meel la yiraahdo waxaana dheer u jirta ilaa 20 kilomitir ciidamada dawladda oo ka war helay inay dhaqdhaqaaq wadaan ayaa saaka halkaas xilli hore ku qaaday weerar kadibna si lama filaan ay uga dul dhaceen halkaasoo looga dilay ciidan fara badan ama aan dhaho dagaalamayaal fara badan oo runtii u diyaar garoobay dabcan inay ku duulaan mid ka mid a deegaanada halkaa ku dhow laakiin nasiib wanaag halkii ay maaragtay isku aruursanayeenna waa laga qabtay dadna waa looga laayay halkaa marka sidaabay waxu dhaceen saak deegaanka aada sheegayd wasiir ay ku wajahnaayeen shabaabka waa deegaankee dabcan diyaar garoob ayay halkaa ka sameynayeen waxaa jira deegaano badan oo meelaha ku hareereysan oo ciidamada dawladdu ku sugan yihiin lama garan karo dabcan toos meesha ugu wajahnaayeen laakiin kilomitir ahaan waxay aada ugu dhoweyd meesha la yidhaahdo xaradheere oo runtii ciidamadii joogay ay ku baxeen halkaa markay warka ka heleen waayahay maxaa khasaaraha ka dhashay oo labada dhinac kala gaaray waa ogtahay adiga khasaare halkaas ka dhashay ma jiraan haba yaraatee waa khasaare oo soo gaaray ciidamada iskarabsanaya deegaanka iyo kuwa dowladda laakiin waxaa jira khasaaro runtii maadaama si lama filaanay ciidamada halka uga dul dhaceen waxaa jira khasaaro badan oo soo gaaray kooxaha khawaarijta ah oo runtii ilaa iyo hadda meesha loogu tegay ilaa 3 mayd ah oo laga qaatay hubkii ay haysteen lama garan karo runtii waxay la aadeen hawdka laakiin aada ayaa loo filayaa inuu khasaarahoodu u badan yahay haddana goobtii lagu dagaalamo waxaa jooga ciidamada dowladda waya wasiir ugu dambeen galmudug meelo ka mid ah shabaab ayaa weli jooga maxaa diyaar garow ah oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay wadaan dabcan ciidamadii loogu talagalay inay deegaanadaas ka xoreeyaan shabaab guud ahaan waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalada maalmahana diyaar garow ugu dambeeyey ayaa socdayo la rabo in lala degmo galmudug ay u harsan yihiin lagala wareego marka ciidamada iyo dowladda iyo dhammaan cid kastoo kulugla dagaalkaasi diyaar bay u tahay dhammaan tasiilaadkii iyo wixii loogu talagaleen halkaasi diyaar yihiin goobaha marka waxaan dhihi karnaa waa waqti gabagaba ayaa la maraya waa mahadsantaha wasiir umahadsan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah